assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida ee idiin hayo Garaad TV qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo isku maleegaya shirqool siyaasadeed iyo loolanka iyo xifaaltanka dhexdooda oo xoogaystay jubbaland oo soo bandhigtay ciidamo ay ugu talagashay inay ku qabsato gobolka gada ee koonfurta soomaaliya oo ay iminka gacanta ku hayaan ciidanka dowladda soomaaliya beesha caalamka oo diiday inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka soomaaliya shuruud adagna hor dhigtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niis oo markii ugu horreysay baahinayso xog la xidhiirta dhallinyaradii soomaaliyeed ee tababarka ciidannimo loogu qaaday waddanka eritreya iyo dowladda federaalka soomaaliya oo kenya uga digtay inay dalka keento qaadka miroowga ee ka baxa waddankeeda xilli dib loo soo celiyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada waddan qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararkeenna oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhac warkeenna ardin kugu sheegayba xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ayaa dhexdooda isku maleegaya shirqool siyaasadeed iyada oo uu xoogaystay loolanka iyo xifaaltanka ka dhexeeya oo si weyn loo dareemay tan iyo markii la saxiixay heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee 7 iyo 10-kii sebtembar oo dib u cusboonaysiinna lagu sameeyey dabayaaqadii bishiina dhaaftay ee may waxaa maalmahan baraha bulshada siba facebooka lagu arkayay dacaayado laga faafinayo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha soomaaliya waxaana baaritaan uu sameeyey Garaad TV uu ku ogaaday in musharaxiin kale oo saaxiibadooda ah ay ka dambeeyaan maal gelinayaan dacaayadaha laga faafinayo qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta musharaxiinta sida u weyn loo weeraray waxaa ka mid a maalmihii ugu dambeeyey sheekh shariif sheekh axmed oo ah gudoomiyaha midowda musharaxiinta horeyna usoo noqday madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee soomaaliya sheekh shariif ayay dacaayad ka abaabulayeen maalmihii ugu dambeeyey taageerayaasha xisbiga UPD ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee soomaaliya loona aqoon jiray damul jadiid waxa ay taageerayaasha xasan sheekh doonayaan in ay masraxa siyaasadda ka saaraan sheekh shariif oo sumcaddiisa hoos loo dhigo taas beddelkeedana waxaa la doonayaa in kor loo soo qaado oo la dhiso sumcadda iyo awoodda siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo si weyn ay u gadayaan ololihiisa dib u doorashada kursiga markii labaad xubnaha xisbiga uu ka tirsan yahay ee UPD weerarka ka dhex bilowday midowda musharaxiinta ee yimid wixii ka dambeeyey heshiiskii doorashooyinka ee la saxiixay dabayaaqadii bishiina dhaaftay ayaa fursad weyn u noqday madaxweynaha xafiiska sii jooga maxamed cabdilaahi farmaajo oo mar kale doonaya in uu ku guulaysto xilka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo taageerayaashiisa nabad iyo nolol ayaa waxa ay si weyn uga shaqaynayaan oo ay dhaqaale ku bixinayaan in uu sii kordho dagaalka iyo isqabqabsiga u dhexeeya mucaaradka oo ka mashquul ulin kara dowladda eedeymo awal kaga imaan jiray dhinaca garabyada mucaaradka mucaaradka ayaa ku kala qaybsamay qaabkii isku shaandhaynta loogu sameeyey guddiyada doorashooyinka oo laga saaray 34 xubnood waxaana arrintaasi qaadacay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame halka inta kale ay taageereen waxaase maalmo kadib ka soo cawday guddiyadii ay horey u taageereen qaar ka mid a musharaxiinta garabyada mucaaradka oo uu ku jiro cabdikariin xuseen guuleed madaxweynihii hore ee maamul goboleedka galmudug iminkana u tartamaya xilka madaxweynaha soomaaliya waxaa iminka muuqata in musharaxiintu aanay isku kalsoonayn oo aysan lahayn hal hadaf oo ay meesha kaga saarayaan farmaajo balse mid walba uu ka fakarayo sidii uu kan kale awooddiisa iyo sumcaddiisa u galaafan lahaa oo uu isagu u heli lahaa miisaan siyaasadeed oo uu ku hanan karo kursiga madaxweynaha soomaaliya xubnaha ugu cadcad midowda musharaxiinta ee u tartamaya kursiga madaxweynaha soomaaliya oo gaaraya ilaa 6 musharax oo kale ah labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee xasan sheekh iyo sheekh shariif sheekh axmed cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xasan cali qeyre cabdikariin xuseen guuleed iyo daahir maxamuud geelle ayuu ka dhex curtay dagaal siyaasadeed loo arkayo in uu meesha ka saari doono golaha midowda musharaxiinta oo lagu kala tegi doono waxaana dhinacyada qaar oo uu ka mid yahay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ay mar hore soo jeediyeen in golaha gebi ahaanba la burburiyo oo
musharax walba uu ilaashado sumcaddiisa iyo awooddiisa siyaasiga ah maadaama ay dhexdoodu isweerarayaan oo taageerayaasha musharax walba ay baraha bulshada ka dhaleecaynayaan musharaxa kale ee kula jira golaha isqabqabsiga iyo loolanka sida gaarka uga dhex urtay taageerayaasha sheekh shariif iyo xasan sheekh maxmuud ayaa la sheegay in uu dhumiyey iskaashi siyaasadeed oo ay samaysan rabeen oo xitaa ay ka shaqaynayeen odayaasha beelaha ay ku abtirsadaan labadaasi musharax soomaaliya oo aan horay looga baran loolan mucaaradka dhexdiisa ka curta marka la joogo isbeddel siyaasadeed oo la goobayo xilligan oo kale waqtiga doorashooyinka ayay tani noqonaysaa mid ku cusub waxaana isqabqabsiga iyo xifaaltanka mucaaradka dhexdiisa ah uu lumin doonaa in ay awood midaysan ku wajahaan madaxtooyada iyo musharaxa ay wadato ee maxamed cabdilaahi farmaajo maamul goboleedka jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo cusub oo ka mid a kuwa daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland iyada oo dhowaan la helay xog xasaasiya oo sheegaysa in jubbaland ay isku diyaarinayso inay dib ula wareegto gobolka gedo oo ka mid a saddexda gobol ee maamulka jubbaland uu ka kooban yahay waxaa sidoo kale ay wararku intaasi ku dareen in arrinta dib u qabsashada gobolka gedo uu hormuud ka noqon doono madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka jubbaland maxamuud sayid aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gedo wasiirka amniga goboleedka jubbaland jeneraal yuusuf xuseen cismaan dhuumaal ayaa kormeer ugu kuurgelayay awoodda ciidamada jubbaland waxa uu ku tegay deegaanada buulegaduud iyo baarsan guuni oo dhaca duleedka magaalada kismaayo waxaana halkaasi fariisimo ku leh ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland oo uu si gaara ula dardaarmay jeneraal dhuumaal oo sheegay in ciidamada jubbaland ay har iyo habeen diyaar u yihiin inay difaacaan deegaanada guud ahaan jubbaland wasiirku waxa uu halkaasi kulamo is-xogwaraysi kula yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidamada daraawiishta jubbaland isaga oo ka warsaday awoodda ciidanka iyo sidoo kale saadka ay haystaan wuxuuna ballan qaaday in la qalabayn doono ciidamada oo kor loo qaadi doono niyadooda si ay ugu dhiiradaan gacan ku dhigista deegaanada ka maqan dowlad goboleedka jubbaland oo ay ugu horeeyaan gobollada gedo iyo jubbada dhexe oo mid ka mid ah ay gacanta ku hayso kooxda al-shabaab halka gobolka kalena ay la wareegtay dowladda federaal oo ciidamo ay ka daabushay muqdisho ku qabsatay gobolka gedo wuxuu wasiir jeneraal dhuumaal ciidamada uga mahad celiyey dhabar adayga iyo daacadnimada ay ku gutaan waajibaadkooda shaqo isaga oo ballan qaaday in socdaalkiisan uusan ahaan doonin mid mar keliya ku kooban balse mar walba uu ka warqabi doono korjoogtayn doonana xaaladda ciidamada daraawiishta jubbaland jubbaland oo si gaara ugu tashata awoodda ciidanka daraawiishta oo axmed madooba aasaasay ayaa iminka waxa ay isku dayeysaa inay soo celiso ciidamadeedii ku sugnaa duleedka degmada beled xaawo ee gobolka gedo halkaasi oo ciidankii fariisinka ku lahaa oo tir ahaan gaarayay 400 oo askari uu u gacan geliyey wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid janan dowladda federaalka soomaaliya oo uu heshiis la galay janan ayaa ciidamadii uu ku wareejiyey dowladda soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin iminka duleedka degmada beled xaawo oo saldhig looga sameeyey halkaasi oo dhaqan celin iyo tababaro horle ay dowladda federaalku ugu furtay axmed madoobe oo ka caraysan inay meesha ka baxdo saameyntiisii gobolka gedo xilli loo ballansan yahay in doorashada xubno ka mida kuraasta golaha shacabka oo tir ahaan 16 kursi gaaraya lagu doorto degmada garbahaarey ee xarunta gobolka gedo ayaa doonaya in uu mar kale gobolkaasi ciidamo dulgeeyo waxaa arrinta gobolka gedo si gaara u ballan qaaday inuu hormuud ugu noqon doono madaxweynaha maamul ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka jubbaland maxamuud sayid aadan ciidanka uu wasiirka amniga jubbaland kormeeray ee ku sugan deegaanada buulegaduud iyo sidoo kale baarsan guuni oo halkaasi u jooga difaaca iyo la dagaalanka kooxda al-shabaab ayaa iminka wararka soo baxayaahi waxay sheegayaan in laga yaabo in loo soo weeciyo dhinaca gobolka gedo oo la dul keeno mar kale degmada beled xaawo ama buulo xaawo oo saaran xuduud beenaadka ay wadaagaan wadamada soomaaliya iyo kenya xiisadda gobolka gedo ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka jubbaland u dhexaysa ayaan weli xal loo helin waxaana dhowaan heshiiskii muqdisho lagu gaaray ka mid ahaa qodobadii ay dhinacyadu isla afgarteen in guddi ka socda 4 dowlad goboleed oo laga reebay jubbaland ay kormeer indha-indhayna ku tagaan degmada garbahaarey oo ay la soo tashtaan dadka deegaanka kana soo qaadaan magacyada xubno loogu talagalay in loo magacaabo maamulka degmada oo uu digreeto kusoo saari doona axmed madoobe waxaase iminka dibudhaca doorashada iyo kala shak dhinacyada ee cusub oo soo baxay uu muujinayaa in jubbaland ay dhinaceedu diyaarsatay awood ciidan halka dowladduna ay kol hore kasii tabaabushaysatay wax kasta oo imaan kara oo ay heegan iyo feejignaan ku jiraan ciidankeeda ku sugan gobolka gedo
in Jubbaland ay mar kale weerar ku qaado gobolka Gedo siiba degmooyinka ugu muhiimsan sida balad xawo waxa ay keenay karta burburka heshiiska arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho lagu gaaray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niisa ayaa markii ugu horeysay lagu wadaa in ay baahiso xogo iyo macluumaad ku saabsan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee toobarka ciidanimo loogu qaaday waddanka Eritrea kuwaas oo muddo ku dhow 2 sano aan wax xog iyo macluumaad laga helin waalidiintii dhalay wiilasha toobarka ugu maqan waddanka Eritrea ay dhigayaan dibadbaxyo joogto ah maadaama ay ka walwalsan yihiin halka ay ku dambeeyeen wiilashooda oo aanay nolol iyo geeri toona ku hayn iyadoo wali uu taagan yahay guuxa dhalinyaradii toobarka ciidanimo loogu qaaday waddanka Eritrea isla markaana ay socdaan dibadbaxyada waalidiintu ay dhigayaan ayaa hoggaanka dabagalka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Niisa waxa uu sameynayaa qorshe cajiib ah si uu u soo bandhigo liiska ciidamadii loo qaaday Eritrea taliyaha dabagalka Niisa Cabdullaahi Dheere ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyay in la soo bandhigo dhammaan macluumaadka ku saabsan dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea si waalidiintu ay u helaan xogo ku saabsan caruurtooda wararku waxa ay tibaaxayaan in masuulkan uu wado qorshe la isugu xirayo waalidiinta iyo caruurtooda toobarka ciidanimo ugu maqan waddanka Eritrea oo lala hadal siin doono si ay u ogaadaan xaaladda waalidiintooda waxaana iminka ku jiri kara in si muuqaal ahaan ah waalidiinta loola hadal siiyo ubadkooda si ay u degaan sargaal ka tirsan xafiiska dabagalka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Niisa ayaa laga soo xigtay in taliyaha ciidanka dabagalka ee Niisa Colonel Cabdullaahi Dheere uu dhalinyarada ku sugan dalka Eritrea ee toobarka ciidanimo u jooga halkaasii u iibiyay moobiladii ay kula hadli lahaayeen waalidiintooda si ay xiriir joogto ah ula sameeyaan taliyaha oo aad ugu dhow madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu doonayo inuu madaxweynaha iyo guud ahaan dawladda federaalkaba ka dejiyo culayska ay kala kulmayso dhalinyarada toobarka ciidanimo loo qaaday waxaana uu doonayaa in waalidiinta ay niyadoodu qabowdo oo ay joojiyaan dibadbaxyada ka dhanka ah dawladda uu madaxweyne Farmaajo hoggaaminayo waalidiinta ayaa ku goodiyay in ay dacwad ka gudbin doonaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taliyaha Niisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo ku eedaysan sida ay sheegeen inay ubadkooda ku dayaceen gudaha waddanka Eritrea oo ay dhibaato iyo jirdil joogto ah la kulmayaan wararka ayaa sheegaya in la soo bandhigi doono macluumaadka dhalinyarada toobarka ciidanimo ugu maqan waddanka Eritrea waxaana xigi doona kormeerro guddi u dhowaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble magacaabay oo ilaa 5 xubnood ka kooban ay ku tagi doonaan xiriyaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku toobaranayaan ee ku yaala gudaha waddanka Eritrea waxa uu dhowaan Garaad TV helay macluumaad la xiriira qaabka ay dhalinyaradaasi toobarka u qaadanayaan waxaana la ogaaday in aan weli la bixin dhaqaalihii ay dowladda Eritrea ku toobartay dhalinyaradaasi oo dowladda dalka Qatar ay markii hore u ballan qaaday Eritrea balse markii dambe ay ka baxday heshiiska oo ay sheegtay inaanay wax dhaqaale ah bixinayn waxaana iminka muranka ugu weyn uu ka taagan yahay qaabka loo bixinayo lacagaha lagu toobaray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea xuquuq waxay tilmaamayaan in arrintan ay sidoo kale culays ku noqotay dowladda federaalka iminkana ay doonayso dowladdu in ay weeciso jihada siyaasadda oo ay iska demiso culayska kaga imaanaya waalidiinta ka walwalsan caruurtooda taliyaha hoggaanka dabagalka Niisa ayaa dagaal wajiyo badan leh la galay muddooyinkii dambe xubnaha mucaaradka oo sidoo kale la aaminsan yahay in aanay ka marnayn sidii dowladda loogu cadaadin lahaa dhalinyarada toobarka ciidanimo u jooga Eritrea macluumaadka durbo la soo faafiyay ee la xiriira xaaladda dhalinyarada ayaa muujinaya sida ay dowladdu kalkan u doonayso in waalidiinta ay helaan waxyaabo ay ku qanci karaan oo ay dibadbaxyada ku joojin karaan waalidiinta dhalay wiilasha toobarka ciidanimo ugu maqan Eritrea siiba kuwa ku sugan caasimadda waddanka ee Muqdisho waxay ku goodiyeen in aanay banaanbaxyada iyo baroorta joojin doonin ilaa iyo inta laga tusayo cadeymo cad oo muujinaya in ay wiilashoodii bad qabaan isla markaasina looga soo celinayo gudaha waddanka Soomaaliya beesha caalamka ayaa diiday inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya
fulinta heshiiskii labaad ee doorashada Soomaaliya ayaa si gabaabsi ah ku socda iyadoo ay wakiilada beesha caalamku shardi adag ku xireen bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya oo la sheegay in uu gaarayo 4 milyan oo 36 milyan oo ka mid a laga doonaya beesha caalamka halka 4 milyan ay ku darayso dowladda federaalku wararku waxay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka uu hogaaminaya wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya danjire james swan ay gaarsiiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble inaanay bixin doonin dhaqaalaha ku baxaya doorashada soomaaliya ilaa iyo inta laga helayo caddayn iyo damaanad qaad buuxa oo muujinaya in doorashadu ay ku dhacayso xilligii loo asteeyey kulamo ay yeesheen xubnaha wakiilada beesha caalamka ah iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa looga hadlay dib u dhaca haysta fulinta heshiiskii doorashada ee la saxiixay 27 bishiina dhaaftay ee may ee sanadkan 2020 iyo walaaca ku saabsan in dhinacyada qaar ay doonayaan in doorashada ay daba dheeraato oo wax ka beddel lagu sameeyo heshiiskii horey loo gaaray wakiilada beesha caalamku waxay go'aansadeen in aysan bixin dhaqaalaha doorashada haddii ay kadib marto agoosto 2020 taasi oo ay si cad ugu sheegeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo madaxda maamul goboleedyada arrintan ayaa walaac ku abuurtay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble oo laga dalbanayo in uu si deg deg ah u fuliyo qodobadii lagu heshiiyey waxaase jira gaabis iyo cagajiid ka imaanaya qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iminka oo waqtigii heshiiska la saxiixay laga joogo muddo ku siman 20 maalmood ayaan weli lagu guulaysan in xitaa la saxo qaladaadka ka jira xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa la isku maandhaafsan yahay qaabka loo magacaabayo guddiyada doorashada oo mucaaradku ay dalbanayaan in laga saaro shakhsiyaad ay u arkayaan inay ka agdhow yihiin madaxweyne farmaajo iyo taliyaha hay-adda niisa waxaase arrintaasi ka biyadiidan xubnaha madaxtooyada oo iyagu sheegay in mucaaradka guddiyada looga saaray tiro ku dhow 40 ruux cid dambana aan laga saari doonin oo ay ku qancaan shakhsiyaadka lagu soo bedeli doono maamul goboleedyada jubbaland iyo sidoo kale hirshabeelle ayaa la sheegay in ay damaacinayaan wax ka beddel lagu sameeyey heshiiskii horey loo gaaray balse wakiilada beesha caalamka ayaa ka digay in heshiiska wax laga bedelo waxayna iminka shuruud ka dhigeen ilaa lasoo caddeeyo in doorashadu ay ku dhacayso 6 maalmood ee loo asteeyey in aanay bixin doonin dhaqaalaha ay horey u damaanad qaaday beesha caalamku ee lagu maalgelinayo doorashada soomaaliya adduunka lacageed ee gaaraya 40 milyan ee doolarka maraykanka ah ayaa loogu talagalay in lagu socodsiiyo howlaha doorashooyinka soomaaliya waxaana loo adeegsanayaa dhaqaalahan safarada xubnaha guddiyada doorashooyinka ee gobollada dalka diyaarinta goobaha ay doorashadu ka dhacayaan amniga doorashada iyo sidoo kale soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo xildhibaan kaste loo qoondeeyey in ay doorato erge gaaraysa 101 qof waxaase iminka laga walwalayaa in doorashadu ay kadib dhacdo xilligii loo asteeyey oo aysan macquul ahayn in 6 maalmood doorashada lagu soo gebagabeeyo eedda iyo mas-uuliyadda ugu weyn ayaa dusha u saaran ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari ee qoorqoor oo ah hogaamiyaha keliya ee iminka ay ku dhiman yihiin xubnaha guddiyada doorashooyinka maadaama 4 maamul goboleed ee kale ay soo gudbiyeen inuu soo dedejiyo oo si dhaqso ah uu u soo magacaabo xubnaha laga sugayo qoorqoor ayaa la sheegay inuu haysto cadaadis kaga imaanaya dhinaca madaxtooyada oo lagu doonayo in ay ku lug yeeshaan xubnaha guddiyada doorashooyinka ee lasoo magacaabi doono waxa uu ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble sheegay in toddobaadkan uu shaacin doono xubnaha laga sugayo ee guddiyada doorashooyinka kadibna lasoo saari doono jadwalka ay doorashadu ku dhacayso oo si toosa loo gudageli doono wixii intaa ka dambeeya doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo ay dooranayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada waxaase dib u dhigi kara doorashada oo culayskii hore ee dhinaca dowladda iyo maamul goboleedyada ka imaanaya kaga sii dari kara diidmada beesha caalamka ah inaanay bixinayn dhaqaalaha loogu talagalay socodsiinta doorashada soomaaliya dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa uga digtay kenya inay dalka soo geliso qaadka mirowga ee ka baxa waddankeeda iyada oo dib ay u bilowdeen duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka muqdisho iyo nairobi ayuu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee soomaaliya duraan axmed faarax wuxuu sheegay inaanay duulimaadyada la fasaxay qayb ka ahayn kuwa qaadka oo uu kaga digayo dowladda kenya in ay dalka soo geliso qaadka mirowga ee dalkeeda ka baxa
Kenya ayaa qamaystii dib u fasaxday duulimaadyadii labada dal kadib markii ay joojisay bishii May sababo aanay sheegin awgood. Wasiir Duran ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi. Wuxuu kaloo wasiirku wax lagu farxa ku tilmaamay in la furo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi iyo tan Kenya ee Muqdisho, arintaas oo muujinaysa sida ay labada wadan diyaarka ugu yihiin inay cilaaqaadkooda iyo xiriirkooda hagaajiyaan. Wasiirka ayaa sheegay in uu yahay go'aan lagu farxo oo bogaadin mudan in ay Kenya fasaxdo duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Wuxuuse wasiirku sheegay in iyadoo aan laga heshiin oo labada dal aanay gelin heshiis ganacsi oo ku dhisan kala faa'iideysi iyo wax wada wadaag ay dowladda Kenya soo daabusho qaadka mirowga ee ka baxa waddankeeda. Wasiir Duran ayaa sheegay in hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya aanay weli fasaxsiin diyaaradaha qaadka ee ka yimaada Kenya soona caga dhiga jiray Soomaaliya. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanaysaan Garaad TV.